الحمد لله وحا رنتي درين أنغو درين ناي لباتة عافي ماد كجير تيجر شو انبياد كغوبل كينا مانتا كجيرا يسدل نغو صور قليي إنا يسو كرد يسو وليبا هيا أنغو حسبيكي وداني وحان يدو نو غامين ايو مرشحي مدعوين كوحيغينكو وحان بسبتال كغود دنما دا بور ماغو صور ديقني دواء دي ادو كوابان او بلا واح online ahay han noqoto degdeg arin runtii loogu baahan yahay markaan aragnay inay noqoto wax degdeg ah ayaan runtii rabnay inaan ku wareejino maamulka isbitaalka guud ee degmada Borama kulli xalay baan ogaanay in xogaa maal bariyaha waxaan boodanay in uu yaraabay xalay baan ogaanay inuu soo badanayo shalay ila daraad la keenay dad badan ee isbitaalka guud ee magaalada Borama gobolka Awdalna waan ka warqabnay kulli de baahi ayaa laga dhibaato taalasay tahay iyo dadaalka ay ku jiraan aad baa ugu mahadsan yihiin laakiin waa dhibaato waa xanuun oo xanuunkana de Ilaahay baa keenay Ilaahay waxaan ka baryayna marka hore in Ilaahay inoo keeno xal oo Ilaahay naga saaro oo inaga daweeyo wixii anagu aanu xisbi ahaan degdeg ahaan aanu isniri bal inta ay taalkii de xisbiga wax xisbi maarado laakiin damaqsi uun bay noqotay inaanu niraahno bal wixii aan awoodi karnay inaanu saaka la soo cararno anu cusbitaalka la soo xiriirnayo waxa weeye waa bilow kulli aanu ku noqon doonaa xisbiga iyo taageerayaashiisa inaanu wixii taalka iyaga inaanan hakarin inaanu keenno kolba wixii ay taal dhigo ilaahayna waxaan ka baryayna inuu xanuunka inaga saaro bulshada iyo dowladda Soomaalilandna waxaan leenahay gobolkan awdalba uu jiraa waxaan leenahay shicibiya dowladba ha la taageero oo dowsidii wax looga qaban lahaa ha lagu dadaalo weliba dowladda waxaan ku warinaynaa in la isku dayo in xal la helo lagaga hortago oo lagu kantaroolo xanuunkani ilaahayna inaga daweeyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamulka cusbitaalka aan kulley horta aad baad u mahadsantihiin mashruuca maxamed axmed xuseenka xisbi wadani iyo tiimkiisa mar haddii aad xusateen inaad la qaybsataan dadkiina dhibta jirta anaguna waa isoo dhaweynaynaa waanan runtii idinka gudoonay halkan maanta waxaan kaga duwayay markaa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani diwada aad arkaysaan oo ah at least solution iyo aad wixii kulley sugan lahaayeen mataqaanaa shubaka unbay khusaysaa ama ka noqdo faleweynkii ama waxba dawo ka noqoto ama balastarkii iyo kfi kanalkii ha noqoto kulley way la yartahay laakiin waxuun bay adnaynata unbay tari haddana karton hadda ee qofka kartoonkii gidhigiisa kartoonkaasi waxa laga yaabaa inuu laba qof badbaadiya laga yaaba marka kulley debaaxada baa shubankiina u ballaaran yahay xisbiga wadaa inta uu soo waa isaga kale waa soo dhaweynaynaa cid kastoo ma taqaana ka qayb qaatana waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin.